அதென்ன விஸ்தா குளிர்ந்த தவளியே உண்மையே hagaag daawadayaasha naga la socda channel-kan hadda waxaan warbixin kooban idin kaga haynaa xaaladda u dambeysay ee magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City mid kamida dhalinyarada ku sugan magaaladaasi ayaa qadka telefoonka si toos ah ugu jiro markii hore soo dhawow adiga oo ku bilaabay magacaaga saddexan iyo goobta joogtid bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa Cali Xasan Sultaan waxaan joogaa magaalada Garbaciise waata Cali aad baad u maasan tahay bal waxaad markii hore ay nooga warantaa xaaladda guud ee magaalada Garbaciise si aan xog uga siino dadka ku xiran halkan channel-kan wallahi waxaan ku leeyahay magaalada Garbaciise xaaladdu aad ayay u xakiran tahay afarta bayna garja afarta jahaba way ka xiran tahay wax soo galaya iyo wax ka baxaya ma jirto dadka wax raashin oo imanaya ma jirto wax qotal daruuri oo imanaya ma jirto qotal daruuriga iyo cunadi iyo daawooyin wax alle waxa hayaani ma jirto kala go'an bay ku jiraan aan samada umba u banaan meel kale u banaan ma jirto ilaahay umba inay soo halaynayaan ay sugayaan ay rajaynayaan in ilaahay nasri kale u keeno wax kale u maqan ay sugayaan ma jirto xaaladooduna saas waxa karan tahay oo caaligeena uu soo dhaafay afarta bayna garidana uu ka joogaa habeenkii rasaasta magaalada saa u dhaxyacda ifisada canfarta dhibaatooyinkaas aad dadka haysta walaal waa tahay marka laga yimaado culayska iyo cakraanta saaran ee magaalada oo dabcan qof walba uu ka warqabo xaaladeeda maxaa kale oo aad noo sheegi kartaa oo aad magaalada ay kaga duwan tahay waqtiyadii hore maanta waqtiyadii hore iyo maanta wax isku dhow ma aha cid kastaba way garanaysaa faqriga maanta iyo waqtigii hore magaaladan u dhaxeeya magaaladani magaalo istaraatiiji ah oo halbowle ah oo cid walba u furan oo xoolaha laga keena halka u dambeysa ciisaha la keeno lagu iibsada ayay ahayd magaalada shaqo si fiican looga shaqeysaayo ahayd magaalo ku dan yar iyo ku kastiba iska wada maalqabeen yahay bay ahayd korkoogana aynan qarinya ka muuqan bay ahayd maanta intii la go'doomiyey afarta bayna garja laga joogsadayna dhibaatooyin iyo daranyo wax u furan haba yaraatay ma jirto dadku waxay dareemayaan ciriiri xooggan bay dareemayaan gaaj bay dareemayaan cunno la'aan bay dareemayaan dhibaatooyinkaasa haysta dadka wax gargaaro ama gurmada oo haday noqoto xagga dawladda iyo waliba haday noqoto xagga shacabka maxaa idin soo gaaray shacabka Garbaciise oo maanta la sheegi karaa aba yaraatay waxna soo gaaray magaalada Garbaciise oo gurmada aanba gargaara ma jiro wayba xidhan tahay xaguuba u soo mari haddii uu soo gaarana meel u soo maraa ma jirta walaal wax ganacsi oo dhaqdhaqaaqo la wadaay ma jira maalintii dadku barakacay ee canfarta magaalada soo weerartay afarta bayna garjaba ka joogsatay baa ugu dambeysa dhaqdhaqaaq iyo ganacsi la bilaabo maalin dhaweyd ayuu inuu yar furmaya la mooday adhi soo galay halkaa dhexda u joogsatay nin bay laba nin way ku dishay labana way ku dhaawacday adhigiina kala go waxay ka haysatay 350 neef bay ka haysatay in yar oo qoor oo 50 neef oo soo daba dibay dadkii baa ka soo baxday wax ganacsi oo ka dhaqaaqaya ma jirto dadkii barakacayna wax alle wax kalmo oo ilaa inay ka loo fidiyo ma jirto ilaa erar kabsoo ilaa diraba ilaa erar ilaa ay shaca ilaa jaguuti bay kala daadsan yihiin ay gaadheen wax haba yaraatee war ka haya ama dadaal u fidinaya ama gacan u fidinaya ma jiro walaal waa tahay bal hadda canfartu ama oda caliga ragganaysa magaalada intay u jiraan magaalada rubuc kiilo way uga sokeeyaan hal rubuc kiilo way uga sokeeyaan uga dhow yihiin magaalada raggo ayna ka qoonahan baan joognaa gaar baan iska haynaa naftayada si aan u badbaadin lahayn waa noo muuqdaan oo socodkooga noo muuqda qolkan qoonaha u yar baxnaana rasaas bay nagu soo caayaan magaalada ayaan ku soo laamaynaa wax haba yaraatee ay naga xigaay ma jirta iyaga caadi baan isku arkaynaa walaal nimankan ciidanka qaranka la leeyahay ee magaalada way joogaan leeyahay iyada arrintaas maxaa ka jiro maxayse nagala shaqeynayaan dhinaca amniga si dadka ee magaalada ku sugan qabkooga loo ilaaliyo ciidanka qaranku wallaahi ciidanka kale federaalku labaduba way joogaan labadaas wallaahi kaalmo aad ayaan ka haynaa inkastoo nimba meeshiisii aynan ku celin oo halkii ay joogeen ku celin oo dadkii noo fulin noo furin ay wax nooga soo galayeen amba laga baxaya ayna noo furin haddana odacaligu kolkuna soo weeraruu magaalada soo gashi yidhaahdo ayaga ayaa hor joogsaday magaalada ka celinaya abniga magaaladuna anaguna saaran yahay ayay yidhaahdeen mana soo gali karaan bay yidhaahdeen ilaa waxaan ku nabadgelyo iyo heshiis aad ku soo gashaan mooyaane imika xiisadan jirta ma soo gali kartaan bay ka yidhaahdeen marka iyaga ayaan gurmad iyo gargaarba ka haynaa laakiin dariiqii umbayna noo furin shalayna waanu tagnay waxaan ku nidhi dariiqan duunta noo fura ee ka quudanaynay xaggan canfarta waxba noogama yimaadin oo waa hore ayay naga joojiyeen kartoon Garbaciise ku qoran tahay mayna baaska haddii la soo saara way kala dhaadhacaan maad garataane dhuuntaasa noo furnayda noo fura baan ku nidhi
وقت هذا النجمي سنين ورغبة جد النوع إلى حاجة صراحة يعني وحب جد النبي نقول هذا إلا إما كان واحد أي ورا إنه قص عشان كمان إنه ولا أدوات ما سنت علي طبعا حالات ده مجال ده قرب عيسى قفل بودريم يا قفل بق وصومالية ويتابن إسا إن شاء الله وحرجينا إن جوش ويحيي تونتو إذن واحد اللي جب هاي نتشتان مدودان أفكار يهدف مدادية لتان oo dabcan waqtiga adiga lagu jira aad u dhabaradeeqtaan waa maalmo kooban waxa way soo dhamaaneysa insha Allah hadii ay beerado in Cali aad baan maasantahay daruufta iyo dibtan ni haysatana anagana waan dareemayna meel walba oo joognana shacabka Soomaaliyeed weyn la qaban aad baad maasantahay waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah garabkiina ayaan nahay mar walba insha Allah wax salaam ayaa walaal